قدوميها قبل كابنادر أهنا دقة مقدشو يوسف حسين جمعالة مدالة وهي قرب جوغان قدوميكو حقين كأمنيقى سياسة قبل كابنادر محمد أحمد ديري يبوه إيا حقيها قبل كابنادر فيسر عرالة أيها دقة كوبر ريشين كانو عيد سكل الدوان وحاو كوري جي هاوين كاكومي دي سن هاي اوهي لقرن كاقا ايو هربوذ ايو حفيز كاريز الوزارها قابتي لقوري جيني ريشين كانو عيد سكل الدوان ايا وحا كسوغنا قدومياش دقموين كاركوت ايو قدوميكو حقين ندا او كميدي هاي محمد شقالة وها قدوميكو حقين كأمني قدقمدا كحدة قبل كابنادر سهيدان او اي كينين دقموين كحدة يبون ديري ايا لو تلقلي ايدا مدا حوق الدلكا ايا دقالكا كوليجرا الشباب كواسي وكسوغن فرما هوري دقالكا ugu horeen gudoomiyaha degmada Boondheere iyo gudoomiyaha ku xigeenka siyaasadda degmada Kaxda ayaa faafayn ka bixinaya raashinka ay soo gaarsiyeen xarunta lagu diyaarinayo sahayda ciidamada xoogga dalka hooy u heli qarankaaga ay degmada Boondheere waxa u tahay koob ka naqatay inay bilaawdo oo bilaaw fiican ay sameeyso iyadoo kamida qaybti bartamaha bilaawgeeda waxaan halkan ku soo gudbinaynaa mudan gudoomiyaha aan halkan ku soo gudbinaynaa 100 kiish oo bur ah iyo konton kartoon oo timir ah labaat iyo labaatan kartoono biyo caafi ah iyo shan kartoono malaay ah intaas ayaa degmada Boondheere ugu talgalay barnaamijka hooyo hooyo qarankaaga anigu midaasayta ugu galay waxa waaye ama amirta aadna fashay inaan ku garab istaagno ciidamadii ama amirta aadna fartay waxaan diyaar u nahay mar walba inaan saas oo kale aan kaalinteen u qaadan haddii Ilaahay raali ka noqdo gudoomiye gacanteenu way idin soo gaartay ha yaraato laakiin insha Allah intaan kuma soo koobi doono degmada Kaxda maanta waxay ugu soo talagashay ay wada صدن iyo 7 كرتون timir ah 20 كرتون buskud ah 16 كرتون biyo caafi ah iyo 13 looro bur ah marka intaas ay degmadu kaxda wada insha Allah mana intaanu kuma ekaan doona insha Allah degmadu kaxda way iman doonta wayna muujin doonta garbistaaga ciidankeenu sameeyeen insha Allah qawaarijna waxaan rajaynaynaa inay dhacdo la waayo aragooda insha Allah intaas kadib waxa hadalka qaadatay xilliban caashikoso oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka halkan waxa weeyaan xarunta ololaha hooyo u heeli qaranka jawaabti ugu horeysay ama wixii ugu horeeyay ee la noo keeno inkastoo mar hore noo ballan qaaday gudoomiyuhu nagacan hayo oo waxan wax ku wadnaayba ay tahay isaga madaxiisa haddana maanta waxa ka soo jawaabay amarkii gudoomiyaha laba degmo Boondheere iyo Kaxda walaalayaal waad mahadsantihiin waad ku sharfantihiin gobolka Banaadir waa 20 degmo 18 kalena waan sugeynaa waxa yarka keena waxa badan bixiya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jamcaale Madale ayaa sheegay in mar waliba ay diyaar la yihiin wax kasta oo lagu garab istaagayo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab runtii waxaan joognaa hooyo u heli qaranka oo runtii isna ahayn markii noogu horeysay oo aan marar badan ku soo laabanay maantana anagu ka jawaabayno codsigii ka soo yeeray mas-uuliyiinta maamul u heli qaranka oo maalood aan shirkii degmooyinka isugu keenay gudoomiyaha degmooyinka iyo ayaga gudigii ka socdaba halkaas oo lagu qaaday ballanqaad in ma aragtay degmooyinka ay garab weyn ka geysan doonaan ayaa bilowgeedii maanta ayuu ahaa ballanqaadkii iyo adeegii in halkan hadda maanta la keenay oo la wareejinayay ayaan u nimid marka anagu runtii ka faa'iideysanayno dadaalka dheer ay hooyooyinkan ugu jiraan dalkan dib u dhiskiisa iyo qaranka u heelada ay ka dhabaynayaan ay saacad walba u taagan yihiin ay danahoodu uga soo tageen ay ubadkoodu uga soo tageen oo howlahoodu guriga u ila uga soo tageen ayagoo u khidmaynaayo ubadkoodii kale ee dagaalada ku jiray waxaan leenahay hooyooyin waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka dheer oo bixinaysiina waxa waaye wiilashiinni ayaad ku bixiyoysiin marka la shukra cala alwaajiba la yiraahdaa macnaha wax maaragtay waana ku waan kaaga mahadcelinaynaa haddana waxay tahay maaragtay ma la mashkurinaa salaa yashkurillahu rasuulka yiray qof aan dadku mahadcelin ilaa inuu mahadcelsho waa mahadsanyihiin haweenka juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan زكريا أحمد موسى تي في شبيلة مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 20 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة